isimada magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ayaa shir degdeg ah ku baaqay hase yeeshee waxa ganafka ku dhuftay garaad jaamac garaad Cali oo doonaya deegaankaasi inuu hoos tago Budlaan waxana uu sheegay shir aanu isagu eelaaminay inaanu ka qabsoomi karayn magaalada Laascaano waxana si weyn isaga soo horjeeda isimada badigooda oo la safan mucaaradka maamul goboleedka Budlaan sida oo kalena doonaya maamulka madaxbanaan iyo dhinaca kale oo garaad jaamac garaad Cali madaxweyne Dani iyo xulufo kale isku dhinac yihiin kuwaasi oo doonaya in labada degmo ee Laascaano iyo Tale ay si rasmi ah u hoos tagaan garowe hadaba halkii ayuu salka dhigi doonaa khilaafka xoogan ee ka dhex qarxay isbaahaysigii calanka tawxiid kale ka dhanka ahaa warbixinteenna ayaynu ku falqeynayna xulufada bariga Sool oo magaalada Laascaano ku urursan ayaa si weyn geeska isugu daray go'aamada masiiriga ah ee waqtigan xaadirka ah horyaala iyadoo ay ka qoosteen ama qanac ka gaareen inay maamulka madaxbanaan Soomaaliland noqon karaan ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay doonayaan xulufada garaad jaamac garaad Cali u sido calanka in ay si rasmi ah ugu biiraan maamul goboleedka Budlaan oo ay wax la qaybsadaan walaalahood oo aanay dhul ahaan ka tirsanayn hase yeeshee dhiig ay wadaagaan arintaasi se waxa si adag uga soo horjeeda badiba garaadada iyo sidoo oo kale siyaasiyiin kala duwan oo calanka u sido firdhiye oo waqtigan xaadirka ah hoggaamiyaha degmada Laascaano iyo jabhada halkani ku sugan arintani oo sii darsanaysa meel xunna waqtigan xaadirka amaraysa ayaa waxa la isku hayaa waqtigan oo ay taagan tahay xulista xildhibaanada wax dooran doona bisha January ee fooda inagu soo haysa sanadka 2024 oo 17 xildhibaan ay ku leeyihiin deegaamada tani iyo sidoo oo kale go'aaminta qofka uu noqonayo madaxweyne ku xigeenka Budlaan ee soo socda sanadka 2024 hase yeeshee arintaasi ayaa waxa doonaya kaliya garaad jaamac garaad Cali iyo xulufo tiro yar oo uu isagu wato inkasta oo uu ka saameynayo awood badan yahay dhammaanba garaadada kale ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay diidan yihiin iyaguna in halgankii la soo galay laga dhigo halbacaad lagu lisay oo muddo yar baa lagu biiro maamul goboleedka Budlaan waxaan ay soo jeedinayaan horta aan ku sii adkaysano go'aankeena iyo mowqifkeena ahaa laba degmo iyo maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoostaga garaad Cabdullaahi garaad Soofe oo ay si weyn isaga soo horjeedaan garaad jaamac garaad Cali ayaa warbaahinta la hadlay waxana uu sheegay in shir degdeg ah la isugu yimaado iyadoo talada uu tuurta ku sito garaad jaamacna dhulka la dhigayo sida oo kalena masiirka loo arriminayo labadan degmo go'aamada waqtigan xaadirka ah horyaala inay qaataan oo laba daran mid dooro aan ah ay tahay in si weyn looga arrinsado hase yeeshee garaadkan ayaa sheegay in beerka la kala dhigay oo waqtigan xaadirka ah ay xaaladu marayso meeshii ugu xumayn garaad Cabdullaahi ayaana waxa uu qabtay muddo 8 saacadood ah oo lagu arrinsanayo gudahooda haddii aanay taasi dhicinna waxa uu sheegay in hungo iyo khasaare laga dhaxlayo halgankii ay inta muddada ah ku soo jireen sida oo kalena ku qanacsanaayeen xulufada bariga Sool inay ku helayaan maamulka madaxbanaan Soomaaliland iyo Budlaan ba hase yeeshee iminka noqday baabaca timaadey waxaana si rasmi ah uga bilaabmay tartanka iyo laacdanka loogu jiro xildhibaanada maamul goboleedka Budlaan magaalada Laascaano iyadoo ay siyaasiyiintu isku garbinayaan noqoshada mansabkaasi waqtigan xaadirka ah garaad jaamac garaad Calina uu saxeexay in uu madaxweyne Dani soo xusho sidoo kalena ay isaga u codeeyaan oo xildhibaanadaasi soo saaraan maadaama uu isagu dhinaciisa la jirona madaxweyne ku xigeenkana uu farta ugu fiiqayo ninka uu noqonayo hase ahaatee garaadada kale ayaa waxa ay la jiraan mucaaradka maamul goboleedka Budlaan ka jira kaasi oo waqtigan xaadirka ah aan taqadiisu buurayn dhammaanba isimada ayaa sida ila wareediyadu sheegayaan waxa ay ku sugan yihiin intooda badani magaalada Laascaano iyaga oo isqaniinsan sida oo kalena si weyn khilaaf ugu kala tagan hase yeeshee garaad jaamac ayaa waxa u caddaatay in aan la heli karin maamulka madaxbanaan Soomaaliland Soomaalilandna dib loogu noqon karin waddada keliya u bannaanina ay tahay inay si rasmi ah isugu dhiibaan maamul goboleedka Budlaan ee xaruntiisu tahay magaalada Garoowe arrintani oo aan garaadada kale weli u muuqan ayaa waqtigan xaadirka ah arrinsigaasi uu ku soo beegmayaa inkasta oo garaad jaamac uu ka cudur daartay ila wareediyadii ugu dambeeyay ayaa sheegaya inay garaadada kale isugu iman doonaan kulan degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan masiirkooda iyo mustaqbalka siyaasadeed